baahidu waxaa noo weheliso sixir barar xaalad bini'aadamnimo aad u daran ayaa laga soo warinayaa deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka degmada Buleburd ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in degmada Buleburd ay xilligan ay wajahayso dhibaatooyin kala duwan oo dhinaca abaaraha ah. Odayaasha oo la hadlay maamulka gobolka Hiiraan iyo kan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in abaaraha ay kala siman yihiin degmooyinka kale ee dalka, balse ay u sii dheertahay kala xirnaansho degmooyinka qaar oo uu maamulka gobolka u go'doon ku jiro. Sida aan wada ognahay, Buleburte ma laha cisbitaal weyn oo furan. Markii laga reebay MCHO ka furan oo international ama local NGO-yo ay facilitate gareeyaan, marka haddii ay suurtagal tahay waxaan codsan lahaa in la helo isbitaal simob sida kan hooyada dhallaanka qalliin loogu sameeyo oo kale ma lihin innaga. Haddii hooyo ay noqoto in qalliin lagu sameeyo, in gaari la qaato oo xamar loola cararo ama diyaarad, xitaa sometimes diyaaraddaa la waayaa oo halis ay nafsadeedu ku gashaa. In maanta dhibaatada haysato Buleburd iyo nawaaxigeeda waxay haysataa Soomaaliya oo dhan. Annaga marka waxaan ugu dheernahay 9 sano ayaan go'doonnahay oo tuulada noogu dhow oo 10 kilomitir noo jirta aan tegi laanahay. Waxaan rabnaa marka baahidu waxaa noo weheliso sixir barar ay nala qabin degmooyinka kale. Baabuurka badarka laga soo qaado xamar ama baladweyne laga soo qaado ayaa annaga noogula keena lacag sida intii ka badan. Degmada Buleburd oo ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan ayaa ka xiran wadooyinkii soo gelayay iyo kuwa ka baxayayba, mana jirto safaradii dhinaca dhulka ah ee lagu tagi jiray degmada Buleburd ee gobolka Hiiraan marka laga reebo kuwa hawada ah. Cabdiqaadir Dawud, Zakorbaynte City, Bledweyne. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.